kulanti wacan wanaagsan daawadaal dhegaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii xog ogaal aad kala socoteen beach youtube ka caasimada janaal waxa idin soo jeedin anigu ah wardheer mohamed tariq waxa ku beegan tahay 2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa banaan ee soomaaliya marwo xaliimo ismaaciil xaliim yaray oo sheegtay qofka hortaagan in ay doorasho qof iyo cod ah ka dhacdo waddankan sidoo kale intuu barnaamijkeena socdo aad ku maqli doontaan qubara loo xil saaray baaritaanka geeridii almaas elman qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso leh aad ku maqli doontaan intuu socdo barnaamijkeena xogogaal iminkana ku soo dhawaada si faahfaahsan taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed jeneraal cabdi xasan xijaar ayaa ka tacsiyey geerida ku timid almaas elman oo ah gabar kasoo jeeda qoys soomaaliya dhexdiisa caan ka ah almaas elman cali oo ahayd gabar soomaaliyeed oo ka shaqaynaysay arrimaha xuquuqda aadanaha sidoo kale hore usoo noqotay diblomaasiyad sare waxa uu sheegay taliyaha ciidanka booliska soomaaliya in xarunta dambi baarista cid da ay furtagal dacwadeed ku aadan dilka almaas elman iyo sida uu dhacay waxa uuna xusay in baarista ay ka qayb qaadanayaan saraakiil khubaro ah dilka almaas oo ka dhacay gudaha xarunta xalane oo ah goob ammaankeeda si weyn loo ilaaliyo ayaan weli la ogeyn sida uu dhacay waxaana gabadhan xabad ku dhacday xilli ay saarneed gaari dhex maray gudaha xarunta xalane waa tahay daawada dhegeystayaal welina waxaan ku dhejinaa qabyo hore barnaamijkeenna xogogaal imankana waxaan warbixin idin kaga haynaa go'aamo iyo amaro adag oo laga soo saaray colaadii kusoo noqday degmada ceel afween ee gobolka sanaag waatan warbixin ku saabsan guddida nabadaynta beelihii ku dagaalamayay degmada ceel afween ee gobolka sanaag ayaa soo saaray go'aamo xabad joojin oo lagu xoojinayo nabadaynta iyo xasiloonida beelaha walaalaha ee wada dega degmada ceel afween waxaana munaasabad weyn oo ka qabsoontay fagaaraha khayriyadda magaalada ceel afween oo ay ka soo qayb galeen dhammaan shacabweynaha magaalada ceel afween mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo mas-uuliyiinta degmada ceel afween saraakiisha ciidamada kala duwan maareeya ku-xigeenka madbacadda qaranka madax dhaqameed iyo waxkarad kaloo tiro badan ugu horeynba halkaasi laga akhriyey go'aamada ay soo saareen guddida nabadaynta beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex maraysay ceel afween waxaan halkan ku akhriyayaa anigu oo keliya heshiiska xabad joojinta ee ay isla qaateen labada beelood ee Idareys iyo Boho qodobada heshiiskaas oo ka kooban 8 qodob ayaa ah sidan 1 in labada beelood ay ka hirgeliyaan dhammaan deegaanadooda xabad joojin buuxda taas oo dhaqangal ah laga bilaabo maanta oo lagu dhawaaqay xabad joojintaas qodobka 2 in qofkii ama ciddii xabad joojinta ku dhaqmi weyda ee xabad rida ku hanjabta ama waxyeelo geysata noocay doonta ha ahaatee ay isaga ku gaar tahay gacani waan in la ogaado shareecadaana la marinayaa qodobka 3 beel kasta iyada ayaa ka mas-uul ah oo lagala xisaabtamaya soo qabashada iyo horkeenista sharciga ciddii beesheeda ah ee jabisa xabad joojintaas 4 in aan hub lala dhex mari karin magaalooyinka iyo goobaha la isugu yimaado ee caamka ah sida tuulooyinka iyo ceelasha 5 in ciidanka dawladdu u fasaxan yahay inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado hubkana uu kala wareego cid kasta oo hub la dhex marta magaalooyinka iyo goobaha la isugu yimaado ee caamka ah hubka lala waree hubka ay la wareegaan ciidankuna aan lagaga daba tegi karin beeluhu aanay kaga daba tegi karin waxa iyaguna hadallada iska daba qaatay boqor cismaan oo maxamuud buur madow sultaan saleeban cawl dirir komishinar cabdiraxmaan aadan weyd oo ah guddoomiyaha guddida nabadaynta iyo waxgarad kaloo tiro badan kuwaasoo dhammaantoodba si isku mida u garab istaagay go'aamada ay guddidaasi soo saareen waanu qaadannay oo hirgelinaynaa oo ballan qaadaynaa oo u sheegaynaa ciidamada iyo cid kastay khusaysaba qodobadaa 8 ee aanu halkaa laga sheegay inaanu wada qaadanay oo la dhaqangeliyo oy sideeda u dhaqangalaan waxaan is leeyahay maanta halkii ay ka xidhmi lahayd baa ilaahayna waafsiyey baan is leeyahay waxaanu ballan qaadaynaa ilaahay hortii ka ballan qaadaynaa inuu dadkaasi maanta laga bilaabo isugu kaa yimid yahay in ciddii inta wanaagsan inay isugu kaa yimid tahay inta xun inay isugu kaa yimid tahay saasaanu ku soo arrinsannay beelihii shirayay haddaanu nahay in uu qabiil gaara noqdo ninka dhibaatada wadaa in xukuumadda iyo shacbiguna saasay nagula shaqaynayaan ilaahay waxaanu ka baryaynaa cid kasta ummaddan dhibaato ugu maqan ilaahay inuu ka qabto ballanqaadka aanu qaadannay xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa inaanay jilcin iyadu annagu ma jilcin doono uma turi doono uma dulqaadan doono ciddii dhibta
dabacday inay isku daydo inay dhaqdhaqaajiso xukuumadana waxaan ku codsanay inaanay turaale u sameynin. Waanu wada hadalnay, waa isla waafaqnay. Odayaashii elf baan noqday la kulmiyo, kulan weyn baa loogu yeedhay. Qof aan soo dhoweyn oo odhan maantun baa wadadii la helay ma jirin. Uga mahadnaqaynaa madaxweynaha waa la kulanay, wasiirka arrimaha gudaha waa la kulanay. Labaduba si daacadnimo leh bay noogu sheegeen hawshaani cidna farigelina ku samaynayni waxay ka qaban karaan ay ka qabtaan. Waxaan uga digaynaa cid kasta oo isku dayaysa inay barobgaandho ka dhanah nabadgelyada fidiso. Laba ciqaabba ku dhici karaya. Lida adduunka imid akhira. Waxaa dhici doonta berrito in habartay dhici doonto aan inanka la qabto ama qoriga la qabto. Odayaal isu soo dabagalaan oo yidhaahdaan hana loo sii daayo. Ilaah baan idinku dhaariyaa hanoo sii daynina. Haddeerba waa maqlaysaan. Dowladdana waxaan leeyahay gacanta aad nagula qabanaysaan xabad joojintaasi ha adkaato. Nabadgelyada waa qaadanay siduu sheegay Yuusuf Xoge, anagu raggayga waayeelka ay soo qariyay dhallinyaradii baa aan miyiga ugu tagnayba. Nabadgelyadaas waa nabadgelyo ka soo dhisatay gunta oo lasoo wada qaatay tuulo tuulaan ugu tagnay, guriguri baan ugu tagnay dadkii. Nin walba waxaanu ku wacigelinay war wax nabadgelyada dhaamayaa garanaya, wax dhaama waa la garanaya. Marka walaalayaal, waa inaynu qabyaaladda iyo amni darrada waxa keenaya aynu ka digtoonaanaa shayga ugu daran ee qabyaaladda weeye ina soo maray kii ka qayb qaatay. You have a night maanta chance baad haysataa, ka toobadkeen haddaad niyadda ka raacsanayd, haddaad qalbiga ka raacsanayd, haddaad gacan gashay, haddaad wax dishay, wallahi toobad baa ku furan. Dadku waa waystilaan oo haddana dib u heshiiyaane, daayim waxaan baryaynaa inaad dacad noqotaane. Dabka wada kulaashan sidii dul walaalaahe, wada waxaan la dhignay, halkay ka qaadeenna waa la qaadnay, halkay dhigeenna waa la dhignay. Maaha inaanu taageerin oo leena waydu ku taageersannahay nabadda, war waxaanu leena waydun la leenahay. Dhinaca ka ayaale walaalka ah haduu dhaawac yahay, waad ka dhididaaye xagkastaba la dhibay. Tirinta waa lagu dhammaadaaye dhiga qoriga, waa taayin badan dhabarka saarte. Waxaan idinla ballan qaadaynaa inay geedkaysaan fuushaba ka gaaban iyo ka dheerba inaan idinkala rogi doonno. Nabaddana sidaa waxa laydinka saaro ku dhaaraya, sidaa aad tidhaahdeen ilaahayna wa idinku dambi dhaafaya, wixii aanu idinka rogannay dawa taasuu ku dhaafaya. Annana diyaar baanu nahay, wix allaale wixii dhacay ee naloo tirsanayo inaanu ka qancinno baa lagu daweynaya. Waxaanu leenahay war ha la qaato dawada ha la qaato, lacag laga qaadan maayo, waa bilaash. Annagu waan intay odayaasha yahay waa lagu mudawacaf baa qabnaa. Waxaanu leenahay war dawadaa ma qaadateen. Ugu dambayntiina waa halkaasi ka hadlay saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska iyo militariga, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo maareeye ku-xigeenka madbacadda qaranka Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan, kuwaasoo sheegay ciddii hor istaagta fulinta go'aamadaasi inay gacan bira ku qaban doonaan. Ciidamadu waa amranayeen, laakiin dhufayskii idinka xaggiinna ahaa ee bohoshii aad jabadaha ku biilayseene dembiiluu gelaya laga taageeraya, haddaad taasoo xidhaan waxaanu ballan qaadaynaa kana rumaysaan inuu dembiiluu dembiilayo aydaan ka daba iman inaanu sharciga iyo dembiile istusno baanu idinka ballan qaadaynaa. Uu joogaan ugu tegaynaa dembiiluu, waanaanu ka wada hadalayo heshiiska qayb baanu ka ahayn. Haddaanu ciidamada nahayo labada beelood ee ka wada hadlaya arrintan, annana googsoog baanu ka ahayno. Waxaanu ku ballan qaadaynaa in ninka saacadda laga bilaabo qori lagu qabto, ninka lagu arko isagoo meel ku jira, ninka ciidanka lagu arko isagoo urursan kuruuga, gacan bira baanu ku qabanaynaa. Waxaanu ka gudanaynaa waajibaadkayaga, waxaanu geynaynaa xabsi baanu geynaynaa, aanu ka soo bixin. Ciidamaduna waxay u fasaxan yihiin, wax allaale waxay qori arkaan inay gacantooda ku qabtaan. Haddaanu golayaashanahay hawsha nabadgelya ee lagu xabad joojina lagu dhawaaqay, waanu idinku ilaashanaynaa hamoodina in aan qudhiyaleen ilaashanay. Ciidamada qalabka sida waxay ku amran yihiin maanta, maadaada ay labadii jifiyood ay sheegeen in aanu ninkaasu iyaga ahayn qoriga qaata maanta ee qoriga sita, in ay gacan bira ku qabtaan ciidamadu. Waxayna bilaabmaysaa haddeer saacadda aynu ku jirno mabaabta maanta oo bisha shan tahay. Saasay ku amran yihiin ciidamada qalabka sida. Ilaahay waxaan leeyahay haynoo aqbalo, waxaan leeyahay weel haddaan gadaanka iyo gunta hoose laga toolin, markaa waxay noqotay gunkatol arrintani. Caafimaadkan ciilafayn ka bilaabmay gobolka
oo dhan buu gaari doonaa insha Allah. Waxaan kala u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo markii ay Hargeysa ka soo bilaabantay si kaliya laabo u taageeray leeta nabadayntaana waayelo sida wanaagsan atan wadeen si ka wanaagsan u sii wada waxa laga daawaday dhigista waxaan soo gaarnay qaybihii u dambeeyay barnaamijkeena xog ogaal imiga qodobka xiga waxa noqonaya gudoomiyaha gudiga doorashada madaxa banaan ee Soomaaliya Marwo Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yiray ayaa ku adkaysatay in Soomaaliya ay ka dhici karto doorasho qaf iyo cod ah gudoomiyaha oo wareysiisay warbaahinta ayaa sheegtay in waxa kaliya ee hadda ka hortaagan inay guda galaan hanaanka ay ku dhacayso doorasho qaf iyo cod ah ay tahay in baarlamaanka uu meel mariyo gaar ahaan gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxay sheegtay in hadii sidaas ay dhacdo ay gudiga diyaar u yihiin bisha Maarso ee sanadka cusub bilaaban diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada qofka iyo codka ah dastuurka ku meel gaarka ahaa waajira sharciga gudiga doorashada uu ku shaqeynayo waajira waxa naga maqan sharciga doorashooyinka oo baarlamaanka hor yaala oo noo madalsan in aan helno bisha December talaabada xigta waxa way in aan sameeyno diiwaangelinta ay tiri Xaliim Yiri Soomaaliland waa gooni waxa jira goobo ay maamusho Al-Shabaab oo dad badan ay ku sugan yihiin hayeeshe Xaliim Yiri ayaa sheegtay qaabka ay doorashada uga dhici doonto dhulka ay maamulaan Al-Shabaab iyo Soomaaliland lagu qeexi doona sharciga doorashada oo haatan hor yaala baarlamaanka siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa ku cadaadinaya dawladda inay shaaciso nooca doorashada ee dalka ka dhacaysa isla markaana soo bandhigto qorshaha lagu hirgelinayo waa taa dawladda dhigaysa lagu dahana intaas waxaanu eeg barnaamijkii xogogaal kala socoteen page youtube ka caasimada janaafada hadii aad page ku custeen subscribe na saaraysa warbixinadan dambe oo la socotaan mahadsanidiin